على البوري وجرا مالو وجرا ورا المبل جري ريحه مالو وجرا مالو saddex guri ayaa ku goobtay maanta magaalada harta sheekha oo ku taala bariga dalka Itoobiya kana tirsan deegaanka Soomaalida inkasta oo markay laga yimaada khasaaraha soo gaaray guriyaha aanay jirin cid wax ku noqotay haddana waxa uu ku soo beegmayay toddobaad uu ka dibay markii wiil 22 sano jir ah uu ku nafwayay dabka kacay gurigii uu deganaa magaaladan ayaa indhaway dadku ay ka nasteen dabkan oo ah mid aan la garanayn waxa sababay kaas oo loo fariisiyay culimada diin si ay quraan ugu akhriyaana marka la isku daro sanadkan guriyaha ku gubtay magaaladaasi ayaa gaadhay ilaa 90 guri gudoomiyaha xarunta caafimaadka ee harta sheekha Saacad Maxamed Yunis ah oo la xidhiidhay ayaa markii hore iga waramay waxa dhacay walaaleen mudooyin dhawayntan ka yar ladnaanay dabkii naga qaboobay toddobaadkii hore ayuu aad soo laba kacleeyay wiil baa ku dhintay dhorilaatan jir lagu qiyaasay marka waqti galaba ayaa hayd wiilkuna uu hurday aqalka adoo qadar rabbi wiilkii aqalkiiba ku dhex gubtay allah uu naxariisto qoyskiina samiriye min allah ka siiyo maanta ee la shalay in gubasho fara badan baa jirtay maanta uu dambeeyay saddex guri ayaa galinkii hore gubtay galinkii dambe imkan joogno aqal kale la sheegay xafadaha dhanka koonfurta qaxoontigu degan yahay marka walaal dadku ay argagaxsan yiin aad baa loo cabsoonaya masaajidadii ducooyinkii aad kaartiin oo ka socdaan la duceynaya insha Allah ilaahay bay naga fiid doona naga hor qaadi doona waxyaabaha la yaabka yargagaxa leh ee weelinaya dabkan ayaa ah in shay kasta oo guban doona lagu sii arkayo calaamad wax yar ka dibna uu dabkaasi qabsanayo sida uu sheegay Saacad Maxamed Yunis waxa jirta walaal tusaale aqalka xaafada ama daarada weyn dhowr aqalba ku yaala aqalka yar ee cuntada lagu karsado tusaale cishu ololo alaabti taale la soo qaado ama banaanka la soo dhiga ama aqalka lagu xareey la sida bal alaabti yana aqalkan idinkaga gubanay bal banaanka la dhigo ama aqalka weynta alaabti laga soo saaray inta cishu qiiqay alaabti la sida alaabti weyd ka wada gubanaysay maadaama shaambada ku dhacday aqalka kale aan geyno aqalka alaabti la geeyay way ololaysa alaabti hadda iyadoo waxba qabin la soo saaray intii kale gubatay iyadoo xashiishkaaba lagu daray intii aan guban ee laakiin aqalka aan laga soo badbaaday gubtay ayaa isna mar labaad aqalka kale gubaya sidii aad waxaad moodaan inuu xanuunki corona virus oo kale u faafayo kale inuu dabkani qofka u raacayaba oo sidii viruski oo kale xanuunku oo kale aha inuu dabka u raaciyo kale sidii viruska kale u gudbaya gumada deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer oo hore gurmado fidisay dabkan ka kacaya magaaladaasi iyadoo soo dirtay ciidamada dabdamiska walaal waxa la sameeyay duco fara badan magaalada waa la duceeyay ardaydi madrasadaha dhiganaysay ayaa quraan ku akhriyay magaalada duleedkeeda waxa kala masajidada laga bilaabay ducada qunooda ee ragacada dambe la duceeyo xagaana la bariga laga wadaay de ilaahay baa la bariyay ilaahay baa awood leh maamulka magaalada harta sheekha iyo dabdamistiina dadaal bay wadaan iyaguna way daaleen wallahi hawl badan bay qabteen xagga dawladda sare iyaduna mar bay soo direen qoladii dambaarista iyo booyada dabdamisa adoo wixii dabkii markuu yaraaday dib bay u noqdeen mar labaad may soo noqon insha Allah iyagana waxaan ka filanaa inay gurmad degdeg ah soo gaarsiiyaan de dabkii maadaama soo laba noqday arintaasna way jirtaa walaal dhowr jeer oo hore magaaladan ayaa waxaa lagu soo daadiyay ciidamada ilaaliya dabkaasi maadaama markii hore laga sheekay inay jirto cid iyadu fulinaysa dabkaasi kana dambaysa hase yeeshee noqotay wax aan cid shidaysa la garaneyn walaal najax dawladda ayaa triple inuu dab sababayo ama layr sababayo ogaada way baareen layrkii bay kaxeeyeen muddo toddobaad markuu maqnaa gubashadii way socotoon shooyinka layrka la kaxeeyay magaalada la kaxeeyay gubashadu ugu badnaydba haddana waxa la isiri bal aqalada bal inay dadka laftigood gubayaan leego askari baa loo hor dhigay xaafad kasta waa xaaladooda lala soconay xaafadaha dhamaan xaafadii gubtay oo dhan iyadna tiina day wax xaqiiqo ay noqon weydo waxa la ogaaday arintan si alloon u dhacso wax sababay inay jirin hata dadka aqalada ka gubanay laftigooda ayay qaysan in wax bilaadan ama qof uu ka gubeyn oranayo waa si alla ilaahay ay naxfiyo ilaahay masiibada naga kor qaado ilaahay maraad u carutiiga badbaadiyay waa alxamdulillaah hadalna waxa dadku ay wada leeyihiin
cabsi xog leh ayaa ka jirta magaaladaasi, waxaana dadku ay noqdeen kuwa ka feejigana oo aan har iyo habeenba isu keenin indho, maadaama ay ka baqanayaan in uu nafahooda galaafto dabkan cidda wadda aan la garanayn. Dhallinyaro sabaabuley iyo dadka degan magaalada Wajale ayaa mar kala duwan ah waxay deeqo isugu jira lacago iyo maacuun kala gaarsiiyeen dadka ku xoola beelay dabkaasi, waxaana jira baaqyo iska soo daba dhacaya oo lagu doonayo in wax lagu gaarsiiyo dadkan u dambeeyay ee ku tabaaloobay masiibadan.